waxaan meeshaan isugu soo baxnay waa inaan muujino dareenkeenna haddaan nahay waxa weeye dhalinyarada soomaaliyeed runtii ma ahan wax aan raalli ka noqon karno in dalkanaga taaka ka mid a waxa weye maanteeta ee kenya ee qaadato runtii waxaana meeshaan rabnaa in shacabka dadweynaha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan shucuurtooda ay muujiyaan arrintan ayada aana si adag ay kaga soo horjeestaan waxaan kaloon baaq u dirahayaa dowladda jubbaland iyo dowladda federaalka soomaaliya in go-aanka iyo rabitaanka shacabka ay meesha ku joogaan in arrintan ay waxa weeye si degdeg kaga hadlaan fikirka iyo aragtida ee ka qabaana meeshaas ayada ee ka sheegaan ujeeddadanadu waxay ta inaan dareenkanaga cabirnay inaan ka xanaaqsannahay oon ka diidinayno in dhulka naga la qaato waxaan rabnaa inaan u sheegno kenyaanku annaga dhulka xadiudanada maaho mandera iyo baled xawatoona waxa weeye gaarisa iyo wajeer iyo meel ka fog meeshaad maanta noo tilmaamaysaan annagu waa imaan doonnaa waana qaadan doonnaa dhulka naga xaqana ma ka tanaasuli doonno raallina kama noqon doonno in la boobo dhulka naga waana ka damqan doonnaa dhibaatada dalka naga gaartay waxaanu dareenkeeda ka muujinaynaa oo ka xunahay bililiqada joogtada ee qarankeennii lagu hayo badaheennii lagu hayo dekedaheennii lagu hayo arrintan waxay si gaara u taabanaysaa waannu ka hadlaynaa gidaarka laga dhisayo beled xaawo oo dadkeennii dhibaato badan loogu geysanayo waxaan leenahay marka horena xuduudahaasi kumeel gaar bay ahaayeen haddana ma ogolaan doonno ma ogolaan doonno waxaan dowladda soomaaliya ugu baaqayaa oo dowladdeeda kalsoonida shacabka ku dhisan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan maanta isqabqabsi in loo midoobo danaha qaranka in shacabka lagu dhiirigeliyo inay adeegtaan oo danahooda qabsadaan halkaan waxaa isugu soo baxnay bannaanbax taasi aan kaga soo jeesanno wax kenyaatigu aynu u wadaan dalkanaga dooni mayna baddanada inay u qaataan dooni mayna dhulkanaga inay u qaataan